qaar ka mid ah saxafiyiinta ka hawlgala magaalada Ceyrgabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa cambaareeyay xariga lagu la kacay saxafiyiin maalintii shalay lagu xiray magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwa ka horeeyay oo iyaguna ku xidhan isla magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa xarigaasi lagu la kacay saxafiyiinta waxa ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Waxaan cambaareynaynaa xadhigga joogtada ee lagula dhaqmayo wariyaasha Soomaaliland gobol kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Muddadii xukuumadda madaxweyne Biixiya ay xilka qabatay waxaa sii kordhayay ama sii badanayay tacadiyada iyo dhibaatooyinka iyo xadhigga lagula dhaqmayo wariyaasha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu si degdeg ah xoriyadoodii ugu soo celiyo agaasimihii telefishinka Ariel iyo weliba wariyaashii kale ee la xidhnaa iyo weliba maxamed yuusuf bakayle oo ah wariye ka mid a wariyaasha dalka iyo weliba samafale cabdimaalim muuse coldoon. Waxaan xukuumadda madaxweyne Biix ugu baaqaynaa in lasoo daayo xoriyadoodina si dhaqso ah loogu soo celiyo tacdiyaadka ama hay-adaha garsoorka ama kuwa bilayska ama kuwa ciidamadu ay kula dhaqmayaan warbaahinta ama wariyaasha waa inay ka dayaan, waayo xukuumadda madaxweyne Biix muddadii ay joogtay telefishinno badan baa la xidxidhay, wariyaal badan baa la xidxidhay, dhibaatooyin hatigaad cagajugleyn dhibaatadaasaan qabnaa meel kastoo ay joogaan wariyaasha dalka. Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, baaqa ayagana naga ajiib ayaan ku leenahay. Halkan maanta waxaa jooga warbaahintii gobolka Sanaag oo ka dhiidhiday xariga tacadiga ee lagula kacay saxafiyiinta kala ah Badri Koosaar Maxamuud, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaga ayba xukuntay xukuumaddu. Dhammaan xariga saxafiyiinta lagula kacay intaasoo keliya kuma eeka, balse waxaa jiray xarigyo kala duwan oo ay lagula kacay saxafiyiinta muddadii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi. Runtii xukuumadda waxaan u sheegaynaa in xariga laga wanaagsan yahay in xukuumaddii lagu kari waayey war sharciga soo mara oo wax ku soo cadeeya saxafiyiinta ah wax ka tabanaysaan. Waxa weeye dalka kama cararayaan, kama baxayaan, waxa weeye xal waxaa samaysaan soo mara sharciga, bal xukuumad lagu kari waayey sharcigii dalka ee iyadu gacanta ku haysay aynu hagaajino oo dhisno maxaa laga filanaya? Taasi waa mid isweydiin leh. Talabaad waxaan leenahay saxafiyiinta u dambeeyey ee Badri Koosaar Maxamuud iyo saxufi Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isna xaqdarro ku xidhan in la soo daayo. Waxa weeye madaxweynuhu waa la socdaa dalka waxa ka socda, dad badan baa waxa weeye cabanaya iska daaya. Saxaafadii ayaa la yaaban madaxweynaha iminka, waxa weeye berigii uu ololaha ku jiray ee saxaafaddu sida quruxda badan ula shaqeysay, waxa weeye wax ballan qaadayay inuu saxaafadda waxa weeye uu ku ilaalinayo xeerkeeda, iska daa xeerkii inuu ku ilaaliyo xeerkii buu baalmaraya. Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Sanaag, waxaan ku hadlaynaa xariga iyo tacadiga aan loo meeldayin ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliland. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga Badri Koosaar iyo sidoo kale xadhigga wariye Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxaanu leenahay haddana warbaahinta Sanaag warbaahintu ma geydo caburin iyo cagajugleyn iyo afduubtoona. Waxaanu codsanaynaa oon madaxweynaha Soomaaliland baaq dheer ugu diraynaa inuu madax bannaanidooda iyo xoriyadooda usoo celiyo wariyeyaasha xidhan, haddiiba la xidhayo oo la damco in la xidhana. Waxaanu codsanaynaa in sifo sharciya loo soo maro. Runtii haddaan ka hadlo xadhigga lagula kacay agaasimo ku-xigeenkii telefishinka Ariel Badri Koosaar iyo sidoo kale wariye Maxamed Yuusuf Bakayle, iyadoo hore ay u xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ay horeba maxkamad u xukuntay, runtii waxaanu leenahay xadhiggaasi dhammaanba lagula kacay saxafiyiintaasi waa mid baal marsan sharciga dalka u yaala. Waanuna mid aanu ka xunnay haddaanu nahay warbaahinta ka hawlgashay guud ahaan gobolka Sanaag, waanuna cabaareynaa guud ahaanba xadhiggaasi lagula kacay saxafiyiinta reer Soomaaliland. maanta halka waxaa garbahayga taagan warbaahintii gobolka Sanaag. Ujeedka aanu iskugu nimina waa inaanu ka hadalno xadhig sharci darro ah oo loo geystay shalayto agaasimo Badri Koosaar iyo Maxamed Yuusuf Bakayle oo isagu beryahanba xidhnaa iyo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xukuumadda xukuntay. Waxaan oran karnaa madaxweyne Muuse Biixi waxaan weydiinaynaa warbaahintii ma waxay noqotay argagixiso layska soo qabto layska xidhxidho? Haddii ay madaxweyne labadaa tahay waa waajib inaad na xidhid, haddii aanay labadaa ahaynse waa sifo sharci darro ah
با مالون والبا لغو حراي وريا سامان تاكو حران اي حكومة دادو حران سيدا وغو دقسيا حبادن بانو كاقو عدسانينا اينا دو سيد دي سيد نو هالكن سكون نمي او انو كد دي ناي وحاوية حادي قلقو لك عاي وريا شا كو حران مغالا ده هرقيسا محمد يوسف فكيلي يوليبا بيتري كوسار محمود يوليبا سمافالي عبد المالك مسعودون او يسو صدح سنو يديرات بلغو حكومي وحانو لينا هاي madaxweyne si gaar ah loo hadlayna waxaan madaxweyne waxa tiri sharciiga sareen doona ololahaagi waxaan leenahay sharciigii sareenay ma taasu keenay waxa halkaas kugu yimaanay inaan ka hadalno wariyasha muddooyinka u dambeeyay bay xukuumadda xoreysay oo ay ugu dambeeyeen wariye amaaga sime badri koosan maxamed yusuf bakeele iyo cabdi maalid muuse xoldoon haddii noor baahinta somaliland ama war baahinta reer galgaabo oo ka soo horjeedna xadiga ay xireyso mar walba xukuumadda waxa la leenahay wariyasha la xireeyo in madax banaanidoodii loo soo celiyo een maanta halkana sidaad aragtaan waxa jooga saxaafadda guud ahaan gobolka Sanaag ee gaar ahaan degmada Cirgaabo waxa saakana soo kiciyay oo na soo tagay warbaahinta horteeda een dhibaatooyinka loo geysto maalin kasta saxufiyinta madaxa banaan oo ah markii ay shaqadooda ay ku guda jiray askari qabsanayso isla markaana ay xireyso iyadoo aan loo maraha sharciga waafaqsan wax dambi aan lagu haynin warqad waarana aan loo sidan ayaa ciidamada booliska ku xaysanayaan qolba lagu xidhaya waa la haysanaya toddobaad ama laba toddobaad ee shaqadiisi iyo madaxbanaanidiisi ee hawada laga qarinaya agaasimaha ayaa shalayto iyo shaqaalihiisa ayaa la xidhay agaasimid telefish carrier ee Badr Koosar Maxamuud ee sidoo kale ee wariye Maxamed Yuusuf Bakeere ayaa isagana u xidhan ilaa imika ciidanka sirto ee booliska la garamayn waxay ku xidhan yihiin marka xukuumadda madaxweyne biixi waxaan leenahay madaxweyne tacadigu wuu batay ma dalkaad ka maqan tahay ma dalkaanad waru haynin maadiga la qaba maxaa madaxweyne siyaasa